wadanka waxa ka jira dhibaato dhibaato awareed dhibaato colaadeed oo dhan walba leh bulshada degmadana run ahaantii waa shakhsiyaadka inta badan dhibka uu ku dul dhacaya waxaa jiri kara dad kale oo degmadii marti u ah maanta waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay qaabka aan ugu bixi lahayn dhibaatadaas taagan oo soo noqnoqotay sidii gurmad aan ugu samayn lahayn walaalaheen i dhibaataysan maxaa nagu waajiba haddaan nahay bulshada waxaan kale ugu darsanaynaa beritoole munaasabad gaar u ah ururka haweenka oo ah maalinta haweenka adduunka gobollada qaarna waxaan ka aragnaa haweenka inay gurmanayaan xaafaday waxay ka soo qaadayaan dadkii dhibaataysnaa waxay siinayaan laakiin af gooye wili marka si taasaan ugu baxno oo walaalaheeninaan ugu gurmanno si ilaahay uu nagu gurmado maanta waxaan ka wada hadlaynaa oo aan ka doodaynaa horta dhibaatada ugu tirada badan ayaa ku dul dhacdaa waa marase dhibaatada ku dhacdaa ha u badnaadaan haweenka iyo caruurta waan aragnay waana qirnay in dhibaatada ay ku dul dhaceyso haddana qaabkeen ugu bixi karnaa inaan isweydinno ilaan waxaan nahay dad caqli leh diin leh isku luuqad ah isfahmi kara alla wuxuu leeyahay waatiicu llaha waatiicu rasuul wa ululamri minkum fain tanaazactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul haddii arrin aan isku qabanno oo dhibaato ay dhacdo ama wax un la isku qabto qaabkee loogu samata bixi karaa qaabkee loo wajihi karaa haweenka maalintii munaasabad jirtay inay isku imaadaan oo keliya miya dhallinyarada maalintii munaasabad jirtay inay isku imaadaan oo keliya miya odayaasha maalintii munaasabad jirtay inay isku imaadaan oo keliya miya waxaasoo dhan baa may xilli walba waxaa loo baahan yahay isku xirnaan maamulka iyo bulshada odayaasha dhaqanka iyo maamulka dhallinyarada iyo maamulka haweenka iyo maamulka bahda waxbarashada iyo maamulka bahda caafimaadka iyo maamulka intaa markaan isku xiran nahay shaqsi tallaabo naga qaadi karaayo ma jiro ama tallaabo amniyeed ha ahaato tallaabo horumarineed ha ahaato dhan walbaba saxna ma ahan xaaladdan jirta inaan indhaha ka qabsanno ka aamusno waxaan sheegannaa inaan nahay dad muslimiin ah diin leh waxa waajib nagu ah rasuulka salawaatullaahi calayhi salaam markuu ka hadlayay diriska wuxuu dhahay jibriil ayaa ii dardaarmay diriska ilaa aan ka shakiyey in aan u maleeyey diriskayga inuu i dhexli doono wusuni qaliili biljaar xataa danantahu annahu sayuwarisunii war dariska rasuulka wuxuu leeyahay waxaaba tuhun i geliyey hantida aan leeyahay guryaha aan ka tagi doono markaan ani geeriyoodo iyo wixiigoo dhanba dariskaygii inuu dhexli doono oo qaadan doono milkiyaddiisi yeelan doono waxaa laga yaabaa guri inaan ka soo kacnay oo mid shalay oo ku quraacday canjeeri iyo baar saake qado oo soo cunay dooro cashadii isweydinayaan caawa casho maxaa ka dhiganaynaa baastada waa naga hor imaatay briiska waa naga hor imaadee maxaan casho ka dhigannaa maamo kalena inay hesho iska dhaafe biyihii kululaa ee dabka saaranaysay laadah muslimnimo miyaa taas aaway dardaarankii malaku jibriil oo u dardaarmay rasuulka aaway aaway dardaarankii waxaan sheeganayna islaamnimadeeni aaway waxaa dhimanaya qof soomaali a waay waxaa dhimanaya qof muslin a waay inaan tagno miyaan isaga tagnaa maxaan samaynaa marka
سيان وعقيدين مركز وحنا سيان وعقيدين وإن أنك جوابي كرنا حالة دبتها جدا وإن أن أصبري كرنا أن أقضي كرنا ولكني أمدرس كني سيان أغب عن الدواتة تاجد ما هن مال ما هم مناسب ولا هجرة أكلي إن أنا شو مانو وحنا بريتو لآخر وأنا لو يدينا يا دريس كايا وحلاقا ويدينا يا إداد مسؤولك كايا وحلاقا ويدينا يا شخص كسو هذا ما أنت أدوع ده أنت ده يا وحلاقا ويدينا يا مسؤولية ده معنى هذه ما هن إن أنا شاكر نو أنا سكسو عنه دريسني ماذا معنى هذه ما هن إن أنا شاكر نو أنا سكسو عنه علماء الدين كوا على جرّوا وعي قلن وأن دمباوني وحنا على جرّوا توبة كن ما إن عندك سنة نسكت سعنا بالشدة ذاتين وحال ذين كرّوا قاب كان وجرمن لهن ولا لهن يدواتيسن قاب كان وحنا قبل لهن ولا لهن يدواتيسن حقيقة جترنتي واحد عاي واحد صعدة واحد لغاز كرم باهن وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك وحواجب إنه إن قفك طعم قفك كلا إنه واحد غبطه حق ما سهل ما هن قف دوات سن إن قفك الأوفر صدق حقيقة جرتا حقيقة جرتا وإن أنك وذا جوابي كرنا دوات هذا جرتا وإن أنك وذا جوابي كرنا بلشدا يدا يا مرتي لو يهي واحد دعاية إن أنكو سبرنو سان أغو سمت بحن لأن أن وحسك ويدينا ما صح من نغانيسا أنا سدعه وقتنا قادت خوفك لنا أو قاجيسنا هذا صح من نغانيسا صح ما أهان معاوني دي شخصيات اللو كيني أنغو وحي لكرنا إن أن أسو إستهجنو وإن أن صبري كرنا مرتي دين إن أن صوري كرنا واحد دق مدى الله قلت لك علينا أن كبح كرنا ولا عليه نيك على ديوات سن وأدنى ما سنتين قاب كان أريد أسوق جواب لهن إيه مناسبة ده يعني كلا قاب كان وقف سن لهن أيوة عسكي وديننا ودياش يعني دقن كوكوش ودوادة برنامج كان إنت أنا قلت لك علينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.